dadkee soomaaliyeeda iga badan gabar soomaaliya gabar maanta qarna ah gabar maanta guul soo hoyneysa ah maantana saanaan noqday waxaa rabaa soomaalida inay caawiso saqiir walaa kabiir jaalidya madaxweynaha soomaali dhalinyartaadii oo kale inte muuqaalkan indhahayga biyo ayuu ka keenay aadaan ula murugooday waxaa sidaa u weynaya waa yaasmiin oo ka mid ah ciyaartooydii qaranka soomaaliya ee basketballka gabar usoo ciyaartay jowhar lambarka sideed ka ciyaari jirtay aad loo wada yaqaano la jeclaa ciyaaraheeda bilado badan qaranka u guddoonsiiyey laakiin problem indhaha uga dhacay maanta nolosheedii oo dhan mugdi ay u gashay cid walba oo xiriirkii gobolkii kasoo jeeda ahna ay xitaa say tahay oran weyday taas ayaa urkutaalo iyo murug iyo ooyin bidday laba caruur oo mataana ayay leedahay ayadii gabadheedii xamar ayay iska soo aadeen maanta xitaa kirada iskama bixi karto iyo guriga ay ku nooshahay cunadii ay hilleed gabadhaana waxaa la yidhi indhaha waxbaa laga qaban karaa soomaaliyey aynu garab istaagno soo dhow walaashay magacaaga iyo halka aad naga soo booqatay xaaladaada bal yaasmiin maxamed cabdi carmoole ayaa la yidhaha yaasmiin halkee nooga timid jowharaa kaaga imaa jowharaa ka timid yaasmiin qof sidee ayaa ahayd markaaga hore gabar basket dheeleysa ahaa magaalka laga wada yaqaano hogaan iyo hormuud lahaa ahaa sax waan gartay ciyaartooydii basketka soomaaliya ku jirtay duwar fiicanaa kulahayd intee ka ciyaari jirtay wallaahi jowhara ka ciyaari jiray jowhar star qof maya garoonka marka ku jirtay nooce ka ciyaari jirtay lambar sideed lambar sideed ka ciyaareysa maasha allah waa yahay hadda dhibaatada kugu dhacday oo dhanka indhaha waa maxay wallaahi abo ma ilaahay qudradiisa waaye markii takhaatiirta la xiriirnay gulcom wax lahayaa ku hayay dhaheen titorshiina rajo ka lahaa titorshiin marka ahmar la ii keeno titorshiin la ii geeyana waxuu dhahay dalka wax lagaagama qaban karo dalka dibadiisa ahaa la dhahay hadda ani mii jeedaa cawaafa ay kaa saaran ha laakiin haddii faraha lagu taagay maarkiis waxoogaa miraq miraqdaada waa dareema laakiin wax fiican maarkiis adigoo xanuun kaa dambaysa fiican oo basket ciyaaro oo gabarin oo la wada yaqaano la jecel yahay ah oo dheer maxaa indhaha se markii hore maxay dhibaatas kugu bilaabatay wallaahi anigoo iska jiifo unbaa lugaha xanuuna jironiya lahaa muqdisho koox nooga imaatay lugaha hadda ay xanuuneen banooniga sidii ku soo aaday anoo lugaha ay xanuunayaan saasee taa waa badiyey kooxdi way naga soo noqotay kabacdina xanuunkaana ay u dhacay kadib markaa dhaktara aaday ha dhaktara liigii haya waa la iigu daalay wallaahi aabahey garab isiinaye qof kale garab ima siineynin xataa guddoomiyeyga gobolka waa la hadlay wuu aqoon fiican uu ileeyahay bilado badan oo i guddoonsiiyey jaaliidyaha reer jowhar way iwada yaqaanaan dhalinyarta way iwada yaqaanaan maantana qof wax ii qabatana ma arkin waxaa rabaa ani soomaali weyn inay wax ii qabato walaalayay soomaaliyeed inay wax ii qabta indhaha maxaa lagu dhahay markaa dalkan wax lagaagama qaban karo dalka dibadiisa waaye shul ishal waaye arintan dalka dibadiisa la aaso marka aabahee baasaboor ii sameeyey maxaa lahayaaye wuxuu dhahay soomaali weynaa lagu galaa marka kole hadda saaadi ku raadinahay saddex sano camala ku raadinahay otishaaado amsa ogin adkayso otishkan gabar hormuud la waagayga oran maantana in meegaate mujeed waan ka xunnahay walaashay waa lagu caawinaa gabar soomaaliyeed oo qarankan usoo ciyaartay oo ya calanka soomaaliya madashaa tahay marka dhib ma lahan adkayso walaalo maano hadda amaraa jooga guryaa degana kirimiska dhibi kari gabarteeda waa la nooshaa daawo heesta aabe ay kaalmeynayan iyo xanuunsan yahay maantan
قول كحق بدن أكله حقي من بملهان ما رح تروحات بملهان بملهان والو عاون على شيء كربة لبسينا القصوم عليه ذا كبدن أنا بمامل قبل شو علاها ده هي وحلا مدا عندك كيس سومالي هذا إيه بدن جور سومالي هاي جور ما أنت قرن هاي جور ما أنت قول سوي نسا هاي ما أنت نسانا نقض وعربة سومالي إن عاوز صغير ولا كبير جالي ديا مدعوينا سومالي نلير تادي وكل أنت والو عاونا هذا ما قيالك وجوكت لا بجور متامنا أي جوعان حاس ما تاي ما يا واقرتي لمبر كاش هذا كوه خورينا هذا حمرة جوته حمرة جوا غور كيره دكان كيره ده حتى مسك بيكير أبين سرير ساري هاي ودريم كرنا حنون كايا جبري رواه وتا دابا أباند كوا أباند مقدر كن ننميق الله عاونا بالله ما يعبسنين ده كسوم عليه وقرب استاجا يال بلو ناكسان على قجرة أو ضدك سومالية دائية صدق الله بحصدان وحرجينينا إن قربها إلى إستاغو حدا إنت داوءك هل يسيد حمرة سيجوغي أهو أجوغي دكتور شينا مركا أوتك تاي محوق رهي أذير وقود إنت هاي قلقوما هاي بي بيه كجرو مركا شول إشال وعرقا يريسك وعدا أهيستت إنا ويسيت على جيابا مركا عبي وحود اي شول إشال مقلك حلق الكيت مركا هدي دلك دي بدي سأعد وهاشو عافمات وعلى جيابا إنا إنا بتبادان ها لكن هدي انت اللو خلق ونسيب واحد نسيب واحد ها وي منو كوشيين واحد غرش وبحايا ويا ورشة ولا وعاونا ولا قرب استاجا أتكيسو هذا مركز صوب حيسي ما فهمي له سوء هذا مثل كاري جاس كصوب يمد حمر عند أسيس ريلي رأسنا هذا صنع سوق صوب هذا هوك صوب دم الله ما أنت قرنيت الناس أرجنو مركز حمر تمين واسع الله فركرت أدو جوار جو قيد لكن ما كانت تلابس وقع دواسي لنا هذا دوتك سومالي دحان قعد صلاة قبلها إن قرب استاقان إن لعاويو أرقى مهم واي قبل سوماليات أو سبورتيا أو واحد بضان دل كان مسوقة باتيقى عرهان قبل كذا والو قرب استاقان ولا شيء وان وعاونا وحرجينينا إن دوتك سوماليات قرب سيها ما سنتا لمبر كاقا مقع عمنوك وقرن يا ياسمين محمد عبد عرمولي وقرن ياسمين وما سنتا هاي وحرجينينا إن حنونك يمرق تمانتو كويس إيكو ديسو وأن هود عين نعرقا إلي نكو سعلي ما سنت أبو وحن رجينا يا قبردان إلا عاون دونو أو وحي لو أودو لو ودر دونو لمبركة شد وخورن حال كدن لو ريسان دونو إلهي نعاف ما دينو سيان شعلان لها وأن نكو ما سنتين داوشدين قف والبوحة ما أنتو وليبتو أيو بره ليا إنت أندب كل من إلهي وحنك رجينينا إن أود ديسا وجنان وسيو سلامر كان الدنوب تيرا وكل عفو إنت عندي بكل ما ينو نبات قليل